gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore mudane sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay dagaalada sokeeye ee ka soo cusboonaaday gobollada galgaduud baay shabeellaha hoose iyo jubbada hoose sheekh shariif sheekh axmed ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ah ee wada deggan in ay ka waantuubaan dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee maalmihii dambe lagu arkayay baraha bulshada oo dad lagu gubay ay ka muuqdeen sheekh shariif ayaa sidoo kale aad u cambaariyey falkii kufsiga ahaa ee carruur 3 jir iyo 4 jir loogu geystay degmada afgooye gabagabadii wuxuu si qoto dheer ugu sheekeeyey halista cudurka coronavirus iyo muhiimadda ay leedahay in la qaato talooyinka dhakhaatiirta bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba dalkeenna ka socda oo aan wanaagsanayn oo ah dagaalo sokey oo soo laablaabtay dad walaalo ahoo wada deegaan ahoo wada deganaan muddo dheerna ay isku dilayaan laga bilaabo shabeellada hoose jubbada hoose kismaayo duleedkeeda sidaas oo kale gobolka galguduud sida furunta foora iyo ballicad arrimahaas runtii waa arrimo dadka soomaaliyeed oo dhan walwalgelinaya xilli duruufo adag ay jiraan oo adduunkao dhan ay ka dhacayaan cudurro halisa oo dadka safureyn ugu dhacaya dad badanna ay u dhinteen adduunkii waaweynana ula tacaalayo iyo dadka soomaaliyeedoo duruuf adag la daalaa dhacaya oo runtii haddana aada moodo dagaalka inuu qaatay hab aan wanaagsanayn oo ah dad inta la laayo lasoo sawiro social media la soo geliyo iyo iyadoon la kala saaraynin xataa dadka birmageedada ah intaas waxaa sii dheer kufsiga ilmaha yaryar oo iyagana aada hubo inaad la socotiin ilmo yaryar oo la kufsaday oo 3 jir ah oo weli waxaan hore u dhicin ah iyo dad la gubaayo guryo la gubaayo runtii waa wax aada looga xumaado waa waxaan islaamnimada iyo bani aadanimadu intoodaba ay kasoo horjeedaan dhaqanka soomaaliyeedna aada ugu xun marka waxaan leenahay dadka howlahaas ku howlan dhammaantood ilaahayna ha ka cabsadaano hana joojiyaano dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ha qaataano mas-uuliyadooda maxaa yeelay arrintan waa arrin khatara waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo waana wax ilaahay looga fogaanayo dhaawacayana ummadda laga shaqaynayo midnimadeeda iyo inay dib uga kabato dagaalka sokeeye waxaan leenahay wiil soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeeda la dilo maanta iyo dad la barakiciyo waxba laguma gaarayo dhowr iyo 30 sano ayaa lagu soo jiray marka waxaa la rabaa in laga waantoobo arrimahaas dadka dhintana allah unaxariiso dadka dhaawacana allah caawiyo allah caafiyo dadka soomaaliyeed meel ay joogaanna waxaan leenahay arrintaas waa inaan ka wada gurmanaa dhammaanteen ka geysanaa gacan walaalnimo iyo dib u heshiisiin iyo dhiigka daadana in la joojiyo qof kastoo mas-uuliyad saarantan inuu ka qayb qaata la rabo arrintaas ilaahay hortiisa iyo ummaddan horteeda mas-uuliyaddu ma aha kaliya inaad magac bulshada ku taqaane waa inaad gudato waajibaadka ku saaran marka waxaan leenahay dhammaan ha laga wada qayb qaato colaadana ha la joojiyo uu waxba kama imaanayaan wanaaga arrimahaas aan soo sheegnay caradana insha allahu tacaala ha la kontaroolo oo dad weligood daris ahaa oo wada deganaa maanta inay isu dilaan qabiil iyo dhul ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy aan ku wada noolaan karno naga wada badan oo si walaalnimo ahlinimo aan ugu wada noolaan karno in maanta la isku dilo iyada laftigeedu waa nasiib darro marka waxaan leenahay meeshii aan ka fikiri lahayn dalkeenna sida aan nabad uga dhigno horumar uga shaqayno ummaddeenna isugu soo jiidno inaan maanta haddana colaad iyo mataqaanaa ummaddii inay kala qaxdo laga shaqeeyo wax aad iyo aad looga xumaado intaas markaa ka gudbo waxaan rabaa inaan mar kale uga faa'iidaysto fursaddan fariinteyda ku aadan cudurkan dilaaga ah oo halista ah oo aadka u faafa la yidhaaha coronavirus dadka soomaalida runtii waxaa aada u muuqata inaysan
diyaar garow fiican arintan u gelin arintaas ee fariimaha caafimaad inaysan qaadanaynin in aan la sameynin waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin oo ay ka mid yihiin gacmaha in la dhaqo in laga fogaado in aada laysugu soo dhowaado oo yacni dadku ay kala joogsadaan ugu yaraan mitir laba mitir salaanta gacantana la joojiyo lagu kaaftoomo assalaamu calaykum gacmaha dhaqitaankoodan aada loo badiyo arintaas waa muhiim maxaa yeelay waxaad ogtihiin dalkeennu isbitaallo haddii dadku jiradaan howlahaas ku filan ma qabo caafimaadku aaduu u liitaa marka inaan ku dadaalno inaan caafimaad qabno arintaas waa arrin diinteennu nafarayso caqliga bani aadamka uu noo sheegaayo adduunka oo dhan ay samaynayaan dowladihii waaweynaa ee haysta imkaaniyaadka ama caafimaadka fiican ayaa maanta kumanaan u dhimanayaan marka walaalayaal fariinta caafimaadka ee ku aadan coronavirus ha loo dhigan ogolaado social distancing ha la sameeyo gacmaha ha la dhaqo salaanta oo gacanta ha la joojiyo aada ha loo taxadiro qofkii dareema inuu arintaas ay lasoo gudboonaatana dadkii uu lasoo dhexgelin ee hala xiriiro dhaqaatiirta ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa caafimaad aada iyo aada u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.